Somaliland idinkuna wali si faahfaahsan arrinka ugu meedan hadal marka baladigo muddo 20 sano ku dhow xogayaha dawladda hoose Burcaha khibrad weyn oo la shuruucda lagu noqon karo caasimad ku xigeen bal arrinta waxaad kala walahi arrinta aad baan ugu qoslay runtii qofku dawladda dooraanfiisa uu ka oran karaya qofna afkiisa lama kantarooli karo waase nasiib darro weyn waxa ah horta balbaa garoonka magaalooyinka haddii ku hadlaya maayarka iyo xildhibaanada qaarkoodaan maqlaba ay ka hadlayaan saami sida kuraasta imka lagu hadlaya qaar gobolada qaarkood ama degmooyinka qaarkood leeyahay saamiga baarlamaanka naga maqan haddii title-ka magaalooyinka saami yahayna dad sheego oo leeyahay saami baa noo siinaya waa wax cusub hal sheego in hore maqal waa u gubtay haddayse tahay title-ka magaalooyinka sida weligeed siniyarka u kala lahaayeen ee u kala weeyeen ee u kala xajmi weeyeen ee u kala population badan yihiin ay magaalooyinka loo kala yaqaan taariikhdooda ma aha wax cusub maanta afkaygan anigu xogayda hoose Burcaan waa run muddo dheerna waan ahaa waa run ma aha magac cusub maanta la sameeyo Burco cusub iyo Boorame wax la isku dhereerinaya meesha ma taalo marka tusaale soo qaato 280kii Boorame waxay had sam district ka tirsan gobolkii loo jiro waqooyi galbeed Burcana taariikhdeeda waa la garanaya 1914kii ingiriiskii baa degmadeeda lagu magacaabay degmada Burco waxa lagu dhawaaqay 1914 dagaalkii labaad ee adduunka ayaa xilliga bilowday ninkii taariikhda garanaya uu garanaya dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa xilliga bilaabay 1914 waa degmadii ayaa lagu dhawaaqay Burco waxaan idin sheegayaa 280kii baa gobolka awda lagu magacaabay lagu dhawaaqay Burco 250kii 60 ku dhawaadkii gobol bay ahayd iyada xukumi jirtay Laascaanood iyada xukumi jirtay Ceergaabo gobolka ugu baaxadda weyn leh waa dalka inta la garanayo waa dawladii hore Soomaaliya aan ka hadlaya ma aha wax cusub title cusub aan lagu maqaan sameeyno ama sheegno waa wax taariikh jirta weeyii waxaan idin sheegay dawladii afweyne afar gobol baa title-ka capital-ka ugu waaweyn jiray marka tii maamulkii dawladda Soomaaliya la isku oran jiraan soo qaato xamar koobay had caasimadda dalka ahaan jirtay Hargeysana laba caasimad labaad ah Burca caasimadda saddexaad ah afar Kismaayo ahayd xagee Boorame ku nooleed waxa taariikhahan idin ka sheekeynaya ay ka jirtay magac ku lahayd dadku ma aha in ka sameeyaan way doorashooyinkii imka diiwaan gelintii ugu dambeysay codayntii Burco waxa ka codeeyay iska diiwaan geliyay 180 kun oo qof baa ka codeeyay Burco halka ay Boorame 90 kun ka codeysay waa lama laab waan idin sheegayaa tirada dadka Burco ku nool waa 5 milyan 500 kun oo qof baa Burco ku nool halka ay 150 kun kaga nool yihiin Boorame gobolka Togdheer 14 degmo hoos yimaada halka ay Boorame 3 degmo hoos yimaada maxay ku murmaynaa marka degmo waxa badka ay ku fadhiyo balac ay Burco ku fadhido 25 kilomitir iska oran maayeen waa wax rasmi oo jiray 25 kilomitir ay Burco ku fadhida xaga aroori bay u gaadhay xagana Euro way u gaadhay wala yaqaana xagana qoytay u gaadhay xagana waxay dhaaftay meel la yiraahdo kabadhe baalkii la yiraahdo looyay xag shaka marto waxay ku dhowdo waran way maqaana Boorame inta ku fadhido 4 kilomitir wax ka yar way وحافظ كتر صبر عائلته لنا أكتوبر أنت مركن كوضع هذا هداني كبيرين با ما هذا علي قدر ستار تي في